biyya baasaati tuu booda kormi marachuun alagaa nuugachuu dirqama taate hidhachuun biyya baasaati tuu maali kormi marachuun himeensiin kulan wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala socota meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan kusoo dhawaada war waxaan dalyo dibadba idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doona haddii ay yiraahdo qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid ah dagaalada ka socda dalka Itoobiya oo sii xoogaysanaya iyadoo maalmihii ugu dambeysayba dagaalo waaweyn ay ka socdeen waqooyiga dalka Itoobiya gaar ahaan deegaanka Canfarta iyo midka Oromada dagaalada ayaa hadda galay meelo kharaar waxaan idii soo gudbin doonaa dhacdooyin la yaab leh oo ay soo bandhigeen ciidamada TPLF iyo kuwa OLA oo ayagu si hoose u wada xiriira waxaad sidoo kale warkeenna aad ku maqli doontaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo si weyn uga hadlay biyo-xidheenka weyn ee muranka dhaliyay ee dalka Itoobiya sanadihii ugu dambeysay ba ay sameynaysay iyadoo dhinaca Masarna ay jawaab adag ka bixisay isla markaana warqad ay u gudbisay golaha amaanka qaramada midoobay ayna ku sheegtay in arrintaasi si degdeg ah wax looga qabto cabashooyin kala duwan ayaa ka soo baxaya abaaraha ku dhuftay dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidana uu ku tilmaamay abaaraha sida loo buunbuunay inaysan ahayn isla markaana heerka la filayay aysan gaarin abaaraha dowlad deegaanka Soomaalida ee ku dhuftay waxaad sidoo kale tawarkeenna aad ku maqli doontaan xiisadda dalka Ukraine iyo Russia iyo dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay halkaasi madaxweynaha dalka Mareykanka oo warbaahinta la hadlay isagana oo si adagna uga hadlay xaaladda dalka Ukraine iyo galdarada dagaalka Ruushka uu ku soo qaaday isagoo ku tilmaamay in aan middaasi loo dulqaadan doonin isla markaana sheegay in cunaqabateyna degdega lagu soo rogi doono oo uu ka shallaayo dalka Russia waa sida uu Biden sheegay qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaadho muuqaalka sii shargare oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto mahadsan idin aan ku bilaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa si weyn uga hadlay xaaladda biyo-xidheenka dalka Itoobiya isagoo sheegay in biyo-xidheenku hadda gabagaba yahay isla markaana uu anfici doono dalal badan oo Afrikaana uuna dabooli doono baahiyad badan oo loo qabay wasiirka arrimaha dibadda Dini Mufti ayaa sheegay in biyo-xidheenkani uu ay ku baxday lacag aad u fara badan isla markaana looga faa'iideysan doono ujeedkii markii horeba loo aasaasay waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa intaasi hadalkiisa ku sii daray in dowladda Masar iyo dowladda Suudaan uusan waxba u dhimi doonin isla markaana buuxintan iyo biyo-xidheenkaba uusan dhibaato ku keeni doonin ayna ka taxadari doonaan dalalka hoose waa sida hadalka uu dhigay wasiirka ayaa sheegay dalalka hoose in si taxadar weyn naga saaran yahay isla markaana aanan xasteynin wuxuuna sheegay in biyo-xidheenkani si tartiib ah inta dhiman loo buuxin doono dhibaatana uusan u geysan doonin dalalka hoose dadka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya gaar ahaan deegaanka Canfarta iyo midka Oromada ayaa maalmihii ugu dambeeyayba ka sii dareeyay iyagoo ciidamada OLA iyo ciidamada TPLF ka dagaalamaya deegaanka Canfarta iyo midka Oromada ay ka socdeen dagaalo waaweyn isla markaana ciidamada xoreynta Oromiya ay soo bandhigayeen guulo waaweyn inay ka gaareen dagaaladaasi ciidamada xoreynta Oromiya ayaa maalmihii ugu dambeeyayba deegaanka Oromada soo bandhigayay goobo aad u fara badan oo ay ka qabsadeen ciidamada dawladda federaalka Itoobiya iyo kuwa maamulka Oromada oo iskarabsanaya waxayna soo bandhigayeen degmooyin aad u tiro badan oo ay gacanta kaga dhigeen iyagoo sheegay ujeedkoodu inuu yahay inay xoreeyaan dhammaanba deegaanada Oromiya ciidamada xoreynta Oromiya ayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u weyn ka wada deegaan dhammaanba deegaanada Oromiya isla markaana la sheegay inay gacanta ku hayaan dhul aad u baaxad weyn oo ka tirsan deegaanka Oromiya ciidamada xoreynta Oromiya ayaa soo bandhigaya ciidamo aad u tiro badan iyo saldhigyo waaweyn oo ay ku tababartaan ciidamadooda waxayna sheegeen in dadka jaamacadaha soo dhameeyay ee dalka Itoobiya ay ku biirayaan ciidamada iyagoo sheegay ujeedkoodu inay yahay inay cadawga ka dulqaadaan dhammaanba deegaanada Oromiya iyo shacabka Oromiya ayna gacanta ku hayaan hadda kala bar ciidamada xoreynta Oromiya taliya oo hadlay ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan in ka badan 500 oo goobood oo ka tirsan deegaanka Oromiya waxaana la sheegay deegaanadaasi inay ka mid yihiin degmooyin waaweyn oo qadiimi ah oo gacanta ay ku hayaan ciidamada dawladda federaalka Itoobiya
taliyaha ayaa wuxuu sheegay inay inta u dhiman xilli gaaban ku soo gabagabeyn doonaan isla markaana ay shacabka ka dulqaadi doonaan dadka ku habsadeen waxba u qabanin taliyaha ayaa sheegay inay ku sii wajahan yihiin caasimada Addis Ababa ee dalka Ethiopia isla markaana ay ka mid tahay deegaanada ay u ballansan yihiin inay gacanta ku soo dhigaan dhanka kale to ciidamada Tigreega ee ka dagaalamaya deegaanka Canfarta ayaa goobo aad u tiro badan soo bandhigay oo gacanta ay ku hayaan iyadoo qaylada risaasta iyo hubka waaweyn ee la isku adeegsanahayba laga maqlahayay meelo aad uga fog meelaha lagu dagaalamayo deegaanka Canfarta ayaa asbuucyadii ugu dambeysayba wajahayay qalalaaso iyo dagaalo isdaba jooga isla markaana dagaaladu ay ka socdeen goobo aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Berhale, Erabti, Konobe, Koneba, iyo Abala Waradas. O daman todba ay katirsan yihin kila biti son. Amni darada dega nada si aya sababay in shaab ki kusugna halka si ba daman tod ay kakahan. Isla markana shaab ka qarkod la shegay in an goba ay kukahin an wahba la garsin karin. Dagaalada ka socda Canfarta ayaa sababay in ka badan 500 oo kun oo qof inay ka qaxaan isla markaana dagaaladii wali ay halkoodii ka sii socdaan shacabka ayaa la sheegay inay dhibaato aad u weyn ay wajaheen ayna ku qaxeen deegaamo ay adag tahay sida wax loo gaarsiiyo waa sida hadalka ugu dhigay sargaal ka tirsan hay'adda qaxootiga ee UNT dhanka kale to deegaanka axmarada iyo midka Tigreega ayaa laga soo sheegayaa macaluul baan iyadoo bilihii ugu dambeysayba ay wax kolonya gawaari oo bini'aadaniba ay gaadhin halkaasi sargaal u hadlay hay'adda UN ayaa sheegay inay adag tahay in wax la gaarsiiyo deegaanka Tigreega wuxuuna sheegay oo uu sababeeyay inay saameyn weyn ku yeesheen dagaalka ka socda deegaanka Canfarta wuxuuna sheegay in marinkii wax la marin lahaa ee gawaaridu ay mari jireen ay saameyn waaweyn ku yeesheen oo dagaaladu ay hadda ka socdaan deegaanka Kilbeti Son ayaa wajahaya dhibaato aad u weyn iyadoo welina dagaaladu ay ka sii socdaan halkaasii ciidamada Tigreega ayaa sheegay inay sii wadayaan dadaalada ay ku doonayaan inay mashhafta ay ku soo qabtaan wasiir hadalku u dhigan waxayna sheegeen in dagaaladu ay sii socon doonaan inta ay gacanta kaga dhigayaan dhammaan ba deegaanada Tigreega ay leeyihiin ee gacanta ugu jira deegaanada Canfarta iyo Axmarada sargaal oo hadlay ciidamada Tigreega ayaa sheegay in dadaalada ay ku doonayaan inay soo afjaraan dagaaladu ay wali sii socdaan isla markaana ciidamadoodu ay guulo waaweyn ka gaareen dagaaladii ay la galeen ciidamada dawladda federaalka iyo kuwa maamulka Canfarta dhanka kale madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay abaarta iyo heerka ay marayso wuxuuna sheegay in abaaruhu hadda sida loo bunbunayo aysan ahayn isla markaana laga hortagay oo stage-ka ay gaari lahaydba dawladdu ay dadaal dheer ku bixisay isla markaana la badbaadiyay wuxuuna sheegay in abaaruhu hadda aysan dhibaato weyn ku haynin shacabka dawladda deegaanka Soomaalida wuxuuna sheegay inay jireen wax dhimasho dadeeda dhimasho nafeed oo dad ah oo ku dhintay abaaraha tan iyo intii ay bilaabatay madaxweynaha ayaa sheegay in abaartu heerka la gaarsiiyay aysan ahayn isla markaana ay jirto duunyo yar oo ku dhimatay ayna jirin wax dad ah oo ku geeriyooday halka la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen dad aad u tiro badan oo ka kala tirsanaa gobolka Erer iyo gobolka Afadheer oo abaaruhu intooda badanba ay saameeyeen madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Musdhafe Cagjar ayaa sheegay in dawladda deegaanka Soomaalidu ay aad iyo aad uga qayb qaadatay abaaraha isla markaana ay ka hortagtay ina badbaadisay shacabaad u tiro badan oo ka tirsan dawladda deegaanka Soomaalida wuxuuna sheegay in ay dawladda deegaanka Soomaalidu dadaal aad u weyn ay bixiyeen ayna ka qayb qabtireen baahida loo qabi karo in gaajo loo dhinto dawadeel war waxaan dalay dibadba idinka inay waanaga inta warkan warka xigaa intaan ka gaareen waxaan idii ka tageynaa nabadgelyo.